garaad maxay baad u taqalna adigu nabadan iyo horumarkan iyo umadan ku wada nool gobolkan ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaanimo iyo daciifnimo laga tahay ma waxaad door bidaysaa oo adigu kula qurux badan inaanu 700 oo ila la dilo jigjigan u qaxno 6 sanadood raawda waxay isku haystaan madaxweyne loo noqo iyo ma iska taga adaa fursad dambixiyay haadiye waraaba inuu awood cuno iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiirada soo diratay haddaa ku soo gabagabaysteen adiga iyagii Jibriil Yunis ma la jiraa hadlaan tay taladii noqotay waa tii la sacaloodeed taas odayaal ka hadliya gidaarka ay istaagaan waxaan qabaa saasay nusu taagnay shan iyo 20 sano Soomaaliland maamulka liita maamulkaaga oo Soomaaliland waad kala dirtay maalintaynu hargeysa wada fadhinay laascaalood hawlo ka bilaabmeen waxaanu ku qayli jirnay oo isku goobaabin jirnay maxamuud garaad iyo faarax garaad ma wada hadli karaan waa col ma jeerteen baa xagga shaka xigo dhagar iyo dhiig baa ka dhaxaysa haddaa daliiqii qaatay 20 maalmood uu golahaagii wasiirada halka joogay saddexda ahaa haddaa ku gabagabayseen ciisa galbeed ka xigo ismaarkan samaro gudihiisa colaad iyo xumaan ka dhaxaysa waxma noqon karaan war waa dariiqii luqay laascaalood weeyaan haddaan la abaari karin oo aan la waajihi karayn xaalakay xumaantii hawsu taallo haddaan tabashada awdal hoos loo eegin madaxweyne dalkaada fasaxay garaadnu wax ma yeelin ugaas wax ma yeelin awdal isteedi aan lagu dawakhin reeraha isqabsadii aan lagu dawakhin adaa fasaxay waxaan talada u dambaysay ku siin lahaa madaxweyne muuse bixiw halkan madaxweyne loo noqo balgalay oqtadii xumaan ma jirto waxba yaa reerahan jaarka ay wada dhashay ee kala qabay ee eelka weligood ahaanaya yaan la isku dirdirin war dalkii adaa kala diray haddaanad abaari karayn boobtii inaad yeelo waa dhaawactani soomaaliyeed waa dhaawac gacantaaday ku dhaawacantay adaa ku faari jiray anaa u soo dhintay oo jihad u soo galay hawlo soo galay wax badan baa ka runa laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay yaana gacantaada ku burburin waxaan kugula talinayaa aan u odhahdayda waan iska odhanayaa waa arrinta hadhay dhakhtar geyni inta hadhay dhakhtar aan geyno doorashooyinku loo qabo waxay taa ka dambeyn adeer allahumma ballaqtu reerana isnicmaayaan adaa tegi sifoo xumaanad ku tegi doontaa walaalahayga kale ee awdal state wiilal iyo gabdhaba waxaan qirayaa inaad tihiin oo ka murmi karin inaad tihiin dadkii dhukan lahaa inaad idinku jiraan dad badan oo aqoon badan leh inaad idinku jiraan dad waayo arrimo badan leh waxaynu isku haynaa un sidee horumarkeennii wanaageen nabaddeennii dalkeennu ku jiraa walaalayaal waxaa ku talinaysaan oo aan annaguna ka soo horjeednaa inaynu ka tagno dalkeen iyo dadkana xodleena inaynu qabaarno tagno soomaali weyn oo uga tagna dadkeennii hal reer oo isaqlina weliba saddex jilib oo ka mid a oo xukuumaddan iyo maamulkeeda faraha inta badan kula jira waxaa door bidan inaan tagno soomaali weyn waa runi meeda dee soomaali weyn yaa jooga soomaali weyn waxaa joogta raxa weyn waxaa jooga jareer weyn waxaa jooga dir weyn oy kuwana ku jiraan ka baxsanayna waxaa jira daarood weyn waxaa jira hawiye weyn waxaa jooga gabooye weyn waxaa jira shaanshi iyo reero kale oo kumaan kuma badan qodhdhaa iyo xerada xidhinta rumb wadma waxaa nagu talinaysaan intaanu saddexda jilib ka yaacno oo dalkayga u tagno inaanu raxa weyn iyo jareer weyn dal wax ka qaadi karayno ani ila maaha runna ma aha hadday xaq reer un idinka tahay ood horumarkan iyo dareenkan lagu jiray iyo dadkan aad doonaysaan idinka run tahay hargeysa kaale dadkani waa dad wanaagsan waa dad jaar fiican waa dad saaxiib fiican waa dad siday wax u doorteen ayna ugu suuragelin waa dad hogaan u baahan wey barnaamijkeena soo dega hoteelka weynee hargeysa soo dega barnaamijkeena waa idin dooranaya no doubt cid horkacday hoggaan bay u baahan yihiin iyagii baa degdegay waxa usoo dagaalamay bay leeyihiin way isdadeeyaan warkaale oo haddayn ru doonino kuwalayn wax ka qaadan karanaa oo jaarnahay weli ilaa yowmalqiyaamahan isaga joogina ilaa fii suurtu yeedho kuwaasaynu xoodaleena waa dad wanaagsan waa dad masaakiina waa dad la xukumi kara waa dad wax xukumi kara war wixii waa ka khalkhal buu kaga jiraa kaalay horkacadee haddaynu wax doonino dabadeedna cashuurta ka qaadno wadooyin ku dhisanno very simple
sabab ay nugu wareerno xamar baan tagi laayo soomaaliweyn baan ka talay waxa iimaan muuqataaniga doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shikigama jiro cuqdadna kama qabno inaynu ka doodno arrimaha laakiin dafiraad iyo in laysla tirayo agteeda ma talaano cuqdad arrin kama qabo garaadka waxaan leeyahay garaad anoo ixtiraamaya boqolkiiba boqol adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba maanta boorama waxa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kastoo ka mid ah yar iyo weyn haween iyo ragba garaad dadkaasi waxay u noolyihiin sida dadka binaadmiga dalkan lihi u noolyihiin ma jiro yaa tahay waxaa laga wada dhigtaa wax iskuullo nadiifa waxaa lagu wada cabnaa biyo nadiifa waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa maaha midan ku faanayo waa mid dhaqa soomaaliyada maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqa soomaaliyeed oo aan la isweydiin ama halkay dowkadda oo xooluhu la geeyo garaad maceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaanu 700 oo ila la dillo jigjigana u qaxno waxaan rabaa kaliya inaan ku sheego garaad anoo ku ixtiraamaya mar iyo labaaba iyo saddexba reerka iyo bay-adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree awdal dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yah waxaan kaa codsanayaa lugtaada ku tallaabso iska daa lugahan ree awdal ee doonayso inaad la dhaqaajiso taa adiga garaadintaas ma koreenka badan nagama dhexayso waan ku ixtiraamaya adiga reerkaad kasii u talisaba.